dhaawaca afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa la geeyay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhaawaca ayaa sababay kadib markii uu la kulmay mid ka mid ah musiibooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaase markuna Muqdisho laga maqlay qarax miino oo ismiidaamayo uu la beegsaday Macalimo oo ah afhayeenka xukuumadda. Mid ka mid ah dadka ka agdhowaa goobta ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii uu arkay. Geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay, waxaan iibsanayay go, nin go iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daaqadda haystay, si xawliyana waddadu saas ugu galay. Marka idona wuxuu ahaa kaasaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay, anigu cirkaas intay geysay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkun baa dhul nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allahu naxariisto, intii ku dhaawacanteena Allahu boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay war Soomaaliya dalkiina idinkaale dhibka ka daasta, waxaa wax dhibaya waa Soomaali. Soomaali unbaa wax dhibaysa, Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay. Intii dhimatay Allahu naxariisto, intii dhaawacantay Allahu boogadhayo leeyahay. Halka musiibadu ay ka dhacday waxaa gaaray laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo howlgallo kooban sameeyey kadib musiibadii halkaasi ka dhacday. Mana ahan mid ku cusub maqalka dhegaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.